guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray gudoomiyaha komishanka doorashooyinka dawladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in Soomaaliya 2020 ay ka dhici doonto doorasho hal qof iyo hal cod taasi oo ay Soomaaliland ku jirto hadaba Kartuun Sheekh Xasan oo kamid ah guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa u jawaabtay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka dawladda federaalka isagoo uu helinayo afayeenka guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland Saciid Cali muse waxaana hadaladoodii kamid ahaa maanta waxa dhidhin ku yeernay in uu komishanka doorashooyinka qaranku uu ka bixiyay jawaab hadal maalin dhaweyd ka soo yeeray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya hadalkaas oo runtii aan ahayn mid Soomaaliland munaasib ku ah deelqaaf weyn ku ah oo ay kaga hadlaysay gabadhaas doorashooyinka Soomaaliland waxaanu leenahay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee hadlay horta waxaan u sheegnaa Soomaaliland inay tahay dal madax bannaan oo leh guddi doorasho oo madax bannaan Soomaaliland doorashooyinkeedu waxa ay soo qabsoomayeen muddahaatan ayna odhan karno waxaaba ku dhow yihiin 20 sannadood oo guddiga doorashooyinkuna muddada ay la soo jaanqaadayeen oo ay ahaayeen kuwa qabanaya markasta doorashooyinka Soomaaliland iyo diiwaangelintaba waxaa loo xilsaaray guddi madax bannaan oo guddi heer qarana oo ay Soomaaliland leedahay marka waxaan lahay horta taa inaad ogaato ayaa ku habboonid gudoomiye Soomaaliland waxay leedahay xisbiyo qaran oo ay soo doorteen bulshadoodu oo ku yimid doorasho dadweyne ay ku yimaadeen xisbiyada qaranka halka ay ka leedahay gabadhaas waxaanu ka qaban doonaa doorashooyinka Soomaaliland oo waxaanu geyn doonaa saraaduuq oo xisbiya marka ayada ay ku mataleysa Soomaaliya inay leedahay ba ka hawlgeli doona waxaan u sheegay Soomaaliland inay leedahay xisbiya qaran oo aanay u baahnayn dal kalena aan looga soo waaridi karin xisbiya kale oo dal kale leeyahay taa horta ha ogaato waxa kale oo muhiim ah Soomaaliland waxay soo gashay 7 doorasho doorashooyinkaas marka isugu jira doorashada madaxtooyada doorashada dowladaha hoose doorashada wakiilada oo markasta u dhacayay sidii dastuurka Soomaaliland u sheegayay sida ay sheegayeen xeerarka u yaala Soomaaliland ee doorashooyinka markasta ay u qabsoomayeen haddaba iyadoo mar walba Soomaaliland ay u leedahay khibrad qabasho doorasho iyo diiwaangelin oo maanta aynu taaganahay Soomaaliland in isticmaasho qaab iyada u gaar ah oo ah ayriska qaabka loo yaqaan amase in laga sawiro cod bixiyayaasha buuda indhaha oo weli aanay ka dhicin in dal kale oo Afrika iska daaya caalamka kaleba ka mid ah inay ku galaan Soomaaliland iyada oo keliya ku guuleysatay habka cusub ee dadka looga sawirayo isha ee lagu geliyay diiwaangelinta si hadhowta loo helo doorasho xor iyo xalaal ah oo qof waliba uu ugu helo kaarkiisii oo saxa oo aanu qofna u qaadan karin kaar labaad taasi horta Soomaaliland ku guuleysatay waxaan leeyahay gudoomiyaha halka ay ka leedahay Soomaaliland baan ka qabanaynaa damala waxa u wanaagsanayd oo iyadana uba sharaf ahaydba inay tidhaahdo Jabuuti iyo Itoobiya iyo Kenyana waxaan geyn doonaa sanaaduuqdeeda oo doorashaan ka qaban doona taasay u wanaagsanayd inay tidhaahdo waayo Soomaaliland waxay wala mid tahay dalalka kale sida iyadoo aanay doorashada uga qaban karin yaana shaqo ugu lahayn ayaan horta Soomaaliland aan shaqo ugu lahayn marka waxaan u sheegaynaa gabadha hadashay inaanay marnaba ku soo riyoonin doorashooyinka Soomaaliland iyo xisbiyadeedaba Soomaaliland sidii horeba isugu tashatay ayay ugu tashatay doorashooyinkeedana inay qabsato halka Soomaaliland maanta ay ka gaadhay heer caalamka laga soo casuumay guddiga doorashooyinka qaranka oo wax laga weydiiyo khibradda ay u leeyihiin doorashooyinka iyo diiwaangelinta casriga ah ayay maanta galeen maanta tartan baa Soomaaliland loogu soo jiraa mar walba wax leedahay khibradiina wax naga siiyaad ku qabateen maanta diiwaangelintii ugu dambeysay ahay taa aan sheegayo dadka laga sawirayay isha buudooda waa khibrad caalamka oo dhan u baahan yahay marka waxa leeyahay dowladda Soomaaliland doorashadeedu maba aha heer idinku maanta aad haybsan kartaan waxaad ka hadlaysay maanta oo hadalka ay ku jiray in weli ay qabiy idinka yihiin xeerarkii doorashooyinka iyo xeerarkii diiwaangelinta halka Soomaaliland dhowr iyo toban sano ka hor ay sameysteen xeerarkooda doorashooyinka
كوة ديوان قلن تا حبرعية دا حدي يتهيكو وحسبية دا قارن كلا قلن قايو حدي يتهيكو وصحافة دا لقلن قايو حدي يتهيكو وخلافات كمرك دورشوين قلسكو خلافة لقلن قايو حيرر كا إيو شروع دا سودم سومال لان مرخوري أي ديارست ما عانتو والله بكوني سغالي تومنك أي نمرين أي واحد كلا واجز إني ولي قبية كاتحي أي قبية كايهين حيرر كا سودم مركارتو حانو كلاين بلادو كورتو دي بسوغو نقو محاك هادمان هذا ولي خبرادو باحان وعالم كانو وغا باحان اللي يدن قرقارنا هادو باحان تهين سومالي لانا ماها ماانتا ماشاد كسو تشال الحايد إنا ترادة سنادو غير البان قيني ايون لعرر يايمك هل كيد كينيسا إن هادان كون نقوض حالد الله دي مركا اي حلبان نداد كوي دينيين حلبان نداد واحي كحرلين إن قبل دا يكسو تشيدان يدقموين كا يكسو تشيدان أنا دورش كمان عكرن، أويج اللي خدود أنا إسكش رح كرن، وعدي بقى أنا كدورنين، هل كي عاديك شواب تكسين الهيد تكقن على الهيد، أيات الرسومات لام بجيني يا صنادو قان دورش كقبانية، مركز ده هذا كذا اللي دقيسته، وحكوها بونا ده نتحشاط، وقارن كده الرسومات لان أتكحشاط، واي واد كو جفت قارن الرسومات لان جف وين بارد كسميس، كيف كان أنا أتكن نقطه، أنا كولا طلنا، إن قنت هي جب جبدي. waxaan u sheegay qaranka Soomaaliland in aanay doorashooyinkeeda cidna aanay ku soo faragelin karin xisb kale oo meel kale laga soo waaridi cid kale aanay keenin karin gudi doorasho oo gudi qaran ay leeyihiin oo mar walba isbedela oo markasta qabta doorasho cusub iyo diiwaan gelin cusub oo ay tahay in iyaguna kaga daydaan sidaas oo kale marka waxaan leeyahay waad gifteen oo hawlihiini doorashada ee la idin igmaday ayaad ilaa iyo maanta sameyn karin laadiin xeerarka aad ku gelin lahaydan doorashooyinkii diiwaan gelinta معنى أحيانا تصاحب ستان مات السومال أو وضما دي كلبه ولي إسكا ويديني يعني هير كان وناكسن إيو عسر ويديني يعني إنا ترى هذا وحنقيني يعني سلا دوغ دي سومال لان دور شوين كيدا إيا دي وانجلين تيدا وحي قارسي سي هير قبل إيا هير دقمو إيا ميل والبا إلا إيا جيدا هوس تيدا أيا لقو عدايا لسكن دي وانجلية مركا وحنو يدين كود دعينينا إنا دي كون قاردان بضا وحر إيا حلالة إن لا يجي ده هو استودا لاقع ضيع أو اللي حيو تبان شر لا يتكسي وين أيوة ضيع حمسة كم حسين حمسة وو ستار تي في حرقيسات